madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare iyo xubno ka tirsan labada gole ee hirshabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle, waxaana madaxweyne waare garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen iyo xubno ka tirsan labada gole ee hirshabeelle maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigan madaxweynaha waxaa loo soo gelbeeyey aqalka madaxtooyada hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makraan iyo wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle maxamed cali caadle ayaa ugu horeyn soo dhoweynta ka hadlay. aada iyo aada adigoo caafimaad qabto, annagana ilaahay uu maaragtay nabadgelyadayni iyo wanaaggii aan maaragtay ku sugnayn ilaahay uu nagu sugnaysiiyaan isu nimaday. Marka ku soo dhowaaw, aada iyo aadaad maata u mahadsantihiin idinkuna soo dhoweynta wanaagsan iyo maaragtay diyaargarowga quruxda badan oo u diyaargarowdeen maadaama uu madaxweynaha muddo ka maqnaayey caasimadda. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntan qiimaha badan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaheenna oo beryahan saan wada ognahaba ku maqnaa safar shaqo ee maanta dib ugu soo laabtay waddanka. Intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara u mahadceliyo ururada haweenka oo xaqiiqatan bulshadaana waxay u yihiin la ogyahay oo lafdhabarkii ma aragtay ee ummaddan ah. Madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa madaxweynaha kaga warbixiyey xaaladda hirshabeelle. bacda salaamada madaxweyne soo dhowow, guud ahaan hirshabeelle inta aad safarka ku jirta xaaladaynu aad ay wanaagsan tahay, wax culays ama jiran, waa ku nabad qabnaa dhammaantayn. dhibka ugu weyna ka jiro deegaanka hirshabeelle waa wabigii oo guray, culays ka badan ma qabno. iyadana waxaan leenahay ilaahay mandar khayr allah u keeno, roob barakaysana ilaahay ummadana u keeno. xaaladayna guud waa wanaagsan tahay, wax culays ama jiraan. soo dhowaa baan ku leenahay, aadaan ugu faraxsannahay annagoo nabada iyo adigoo nabada in ilaahay kugu soo celiyo caasimadii dowlad goboleedka hirshabeelle. aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne soo dhow, aad aad u mahadsan. madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdiwaare ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey safarka uu ku tegay dalka Jabuuti. sida aad ka warqabtaan, waxaan ku maqnaa safar aan ku tegay waddanka aan walaalanahay Jabuuti, kaasoo ujeedada ugu weyn ay ahayd inaan uga mahad celinno dowladdaas aan walaalaha nahay, ciidamada AMISOM oo ka jooga hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan sektorka afaraad, iyo in la dardar geliyo sidii jidadka loo furi lahaa. arrintaasna si fiican oo dadnimo leh ayay noola qaadeen. wixii annaga xaggeenaane inaan diyaargarowno, iyaguna wixii xaggooda ay diyaargaroobaan, arrintaasna howlgalkaas la galo si wanaagsan oo niyad wanaaga ayaan ugu soo heshiinay. liban cabdulle maxamed liban lakiman star tv jowhar.